حبسه من اياته سانا اوهيليو حبسا من اياته حبسا من اياته وحان رمنا انا هذا النبوب بها الجمينين وانكو سوكلينا واتسوكلي ورالقهو سيدي هنو واتسوكلي ان شاء الله ما انت انا هذا النبوب بها الجمينين ولي بهذا وحان waxaan yar aaminsanahay hadda aan furacnay hadda aan ku soo raacsan BSK ninka BSK waxa uu leeyahay inaa hajacaan ku naal yar sadta ninkan warkiisa hore si fiican u qabnay ma Cabdir Saaq baa wada ha bas waa doorayna waafatana ma kala haray BS mar hadoor socdo koolka anaga waa doorayna waa ballan waxa meesha uu imaanay inaa kuura u toorano haajir maxamed taahir المدينة وحان لاهاي بلانت مرهر عان قلني إنان أوفينا وانا كسو نقنن إلا مال كسنا وانا سعونا حان رمار المدينة وحان لشيشيق مال أهلو ورجينا هنا اسكد ديسان بلانت اي مانشالي قلن بدو اي احاتو وقفا تحاي سنن وجد قو احا مركا إنا لما جد كل وريك سنة وحاران marka saacadda laga bilaabo reer Madina ogaada MCA-ga maanta aan la taaganahay ee soo galay ee ay ka hayso ka soo galay inuu yahay Haajir Maxamed Taahiye هاجر وقاسو أمير كيلو
إسراعين أمير يا شعو وشقي حلك اللقودي وي وين هذا استاهشا يا قلق وقيني وين هذا صلاحسا يا توليها أما وين بيها برقان دل انتها الله وضي وضي أشدادها قبلها وين أيو ويا قلق تي أروري يا عاقل نمت عدوك عليك أقوي يا شرف لي نقبلنا إيقا أغو تلك متكوة من هون حق لنهار ناتاني ويا تلك يبو تاقي هاي أو تجري ويا نمكي تلمامنا قبيلة مطابتو وميدان ترحان لهن تلايا التوفيق أيوم ميل والبابا وتي هدو تعبية تعلين ميل والبابا كتري وو تلنسولي تلك أوم ميدان حيا وقاسية توان تاوان تاقيرن باوان توان كرانو عوليا هان ما تاو تشلي تاريق دين محمد من تلو مكالة تاقاي تلقي كسو دارتي رفو دير بريد قيا وبحرير مؤمن يو أركر جبريل وقاسي يدي حرم لي نمكي وحرقها وقاسي إسراعا وركو لنفاولان وبحاول يهانك أديقايكو آمين أولو لها الدارش شلقي حن ميسي دادي إنسي قستين إيو إشكيه أكاكو مدعو أقوي يهان باتو والأمار انتهي إندر قرد باتو أدو حيرل دير إسلام إيو قلبو ويلكي يفعيو سيلادو يقانا مانين كونتيكا كسو شقي وزير كسو نقطي أوضي إيو حاكو يالو عنرو أنا عنرو مقبل إيه أنا عنرو حاكو يالو عنرو أفزعل كانوا حول أمير أذي وجوه وعبك ما هالله مرة رجعنا قرمضو ده رجعنا قرمضو ده هل نحن يرديك نكن عن رضاها الوقا يا عن رضاها الوقا ده نكا مرة عندي سنة نكو أمني لا إن شاء الله أنا كنا كرسوني ما نصور قاضي هذا أنا كوك كرسوني ما نسوى ذا كعنين أنت أسوى أذي إلا إما ضحك يا عولي أنا ضمبا ما يصور عدين هذي كوك كرسوني نكاس وحقبض بدن بان إن شاء الله إذا كجر رجال هنا ما يذكو أمنا midigaa mina waan isoo garanay manay qabsheen yaran baad sii heshiisay haddana habarte habartay bay tagtay oo asagana wulay maad qaybtiis asagana qaybtiis soo wulay ma aniga la sasarka koran taagay kaanta abu karba aniga la qaadi aniga roo ayuu tii sama waydiin aad tirsada aniga la sasarka albaabka leeyo ku soo jiiday oo ta xibinti abu kar anigana waan soo xiray أنا أقول لك أن الشركة هي الأمير الإنجنيير عبد الرزاق حاجي آذن علي كنة. أنا نسيب لك أن الشركة هي نسيب كل الشركة هي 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 الشركة marka shakuntiba waxa idin fadhiya gabadhiina idin fadhida haajirna waa dareefalka iyadana shakuntiba ku jirta waana gabar karti badan waa gabar karti badan waxaan marmar aan ka cabsanaayaa inaad waafata aad qayb ka badisan hadii wax la keeno inaad ka badisan ba aniga waxaan leenahay haajir hadaan noo qaataan oo cirbada dunno gelisan labaan idin gelinayna taawa ballan marka saa u ogaada meesha cadaaladeeda iyo maarta xuquuqdeeda way helaysaa say ku heli wax alla wixii dhismaha idinka ayaa dhisi doontaan insha allah nin contract kor laga soo siinay ma jiro wiil kasta oo shaqo la qorina magac reeca laguma qoraayee waxaa la weydiin reer madiina war wiilkani inta muu ka imaaday ويل والبا أو بازر لسينا بازر يا كاونتي جامعة كم شغله سكندري سكول هي جامعة خاصة عروتا أغونتا هي دكتور مساكين تا
aan insha allahu baasarigooda aan meel saarno ayaa ku tala jirna. Ma maqashaan? Aniga waxaan rabaa intaan hadda idiin sheegay inaan markaan imaado nin waxee horta 5 sano waa 5 iska yar haa abaaraha nafsadeeda county governmentka shaqo kule markuu nadiif ku jira waad garanaysaan inay ma aragtaay xoolo laidiin keeni jiray iyo garab qabad 5 sano way iska yarta horta 5 sano waa 6 bilood keliya shuuriyaake ani ma dhudhuumanayo insha allahu waan idinka agbadbadan waan ila yaabi doontaa wa ninkaleytow maxaa ma aragtaay socodkiisa fara badana waxa ugu weyn ee samayn doonana waa shaqadii aad ii dhiibateen hadda shaqo ma hay waan idin sheegay shaqadii hore wasiirnimadana waxay ahayd mid la magacaabay oo meelna ku salaysay oo la yidhi adiga haajiro shaqo hebel baad u xil saaran laakiin intan hadda aad ii dhiibeysaan waxa weeyaan waa mid insha allahu aan rabo inaan ugu khidmeeyo ree buula madiina ree madiina iyo abaqaylo guud oo ku salaysan cadaalad horumar cadaalad iyo horumar labadaasa halqabsigeeya maxaa yeele dadka waxay u baahan yihiin waa labada cadaalad darra hadday imaato dadka waa la isku qabdin waa la isku xumaani wax badan baa dhici adduunkana bal aad arkaysaan wax alla wixii halaysan ku salaysan tahay cadaalad darra horumarna waa midda aad doonaysaan intaas xisaabtantaan 5 sano ka bacdi markaan soo laabto laba sheekh baa samaynaysa adeesa ku celinay ma ahe meel ka sii weyn iyo ma aragtay bal aan geyno soo saas maaha markaana waxaan u noqon ixir sifur nimankan yaryaree siyaasiinta ahe ree waafade ee reer allah siiya maanta kursiga aniga iga hareen ayay u noqonaysaa xir sifur soo saas maaha waafate bal si kursi loo qaato inuu barta ayaa fiican soo saas maaha marka intaasay ballanta tahay insha allahu waan idiin soo noqon wixii aan hadda idinka ballanqaaday ahayd inaan tiimka ayako wada socdaan idiin keena waa idiin keene hadda ka dambe aniga ka dhexay mase gabadha ay imaanaysaa masena sheekh xaali iyo odayaashii ma aragtaa ree madiina imaanayaan waxaa la yidhi hala xaluusho soo sameen maxaa la gurguurta miyay ahayd anaka ma gurguuranayna askarta markay dagaal geli maxay samaysaa maxay ku samaysaa shafka ku socotaa soo ma sidii maska oo kale anaka shafka ku soconayna insha allah maama sacdiya canjeeradan kula karin ogow si loo kariyana waa dhaqan marka saasaad ogaanaysaan insha allahu kuuraha kullihii ballanqaada meeshuu jiro dhanna waan raadinaynaa waan keenaynaa ha la rido kuura aanna waxaan diyaar u ah in laila xisaabtamo ini laila xisaabtamo insha allahu idinkana ka soo baxa xibintiini anna waan ka soo bixi kuuraha ha khasaarina kuura hal xabba oo dhinac maro khasaaruu noqon maxaa yeele haddana waxaan aaminsanaa idiin sheegay ani dhaarasho unbaa ii dhiman dhaarasho unbaa ii dhiman kursinaan soo galay maxaa yeele nin doorasho intaasoo sana ka qayb qaataane baasha daliilkeedaan garan daliilkeeda roobka markuu soo hori rabo maxaa la arkaa gubac iyo hilac soo maaho gubici ma aragtaan maanta gawaaridan cadcad ma aragtaan odayaasha socdaanna waxa waa gubici gubac iyo hilac markuu islaaco maxaa dhici roob oo daad eh ilaa uu sunaami iyo nooga dhigi dhaha waxaa imaan doona insha allahu sidii roobki ugu dii doonaa kuuraha markuu daa ka bacdina waxqabadkana sida oo kale hay-ad biina ka sheegan doonin insha allahu county government biina ka sheegan doonin insha allahu gabana kheyr qabana allaha loo soo geliyo ninkanadin jaamacaha baan wadanaa insha allahu waa loo hoosgeli arkaanaashay anay shaqadayda tahay inaan baahida madiina u sheego baahida madiina inaan u sheego anay shaqadayda tahay waad ifahanteen soomaa marka saasay ballanta tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aad baad umahadsantihiin.